guddiga dib u eegista dastuurka dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay si degdeg ah u dhammaystiraan qodobka 54 ee dastuurka Soomaaliya si loo kala qeexo awoodda dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka kadib markii ay ka doodeen cutubka 1aad ilaa iyo cutubka 5aad ee dastuurka dalka muddo 3 bari ah oo shir uga socday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Qodobada ay ka soo saareen ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay dib ugu laabtaan maamuladooda si bulshadu u arkaan waxyaabaha ka soo baxay shirka Garoowe ku soo dhamaaday iyo in guddigu mar kale shir ka yeelan doonaan arrimahaasi. Xoghayaha joogtada ee baarlamaanka Puntland Axmed Cali Saalax ayaa saxaafadda u akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay guddiga kaasi oo ka koobnaa 7 qodob. Kow, waxaa si rasmi ah loo daahfuray la tashiga natiijada dib u eegista cutubyada 1aad ilaa 5aad ee dib u eegista lagu sameeyey. Labo, warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubka 1aad ilaa cutubka 5aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ayaa laga dhageystay guddiyada heer federaal ee soo diyaariyey cutubyada. Saddex, xubnaha madasha guddiyada dastuurku waxay ka doodeen 5 cutub ee dib u eegista lagu sameeyey waxayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan soo jeedinta guddiyada dastuurka ee heer federaal. Afar, waxaa lagu ballamay in guddiyada dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kula noqdaan baarlamaanadooda loona diyaar garoobo sidii la tashiyada loo gaarsiin lahaa golayaashooda iyo shacabka ku dhaqan Soomaaliya oo dhan. Shan, madasha guddiyada dastuurku waxay bogaadinayaan dadaalka badan ee ay sameeyeen guddiyada dastuurka ee heer federaal. Toddoba, shirka saddexaad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu dhici doonaa horaanta bisha Febraayo 2019 iyadoo goobta ay ka tashan doonaan xubnaha madasha. Baaq, madashu waxay baaq u soo jeedinaysaa madaxda baarlamaanada iyo fulinta ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah inay taageero wax ku ool ah ka geystaan dib u eegista dastuurka isla markaana laga fogaado wax walba oo caqabad ku noqon kara howlaha dib u eegista dastuurka. Waxayna madashu ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah inay heshiis degdeg ah ka gaaraan qodobka 54 ee la xiriira awood qaybsiga si looga hortago dib u dhac ku yimaada dhammaystirka cutubyada. Shanta, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiin ayaa uga mahad celiyay qof kasta oo doonaya in la dhammaystiro dastuurka dalka Soomaaliya. Walaalaha isku hawlay hawshan ee ah daafurkan maartay maanta halkan ku xurmaya oo noo furmay bishii 9-kii 10-kii iyo 11-kii maanta saddexda bari socday dadkii ka soo jeeday dhammaan dowlad goboleedyada baarlamaanadooda kala duwan iyo walaalihii kale ee gacanta nagu siiyey howlihii halkan lagu hayay saddexda maalmood oo sida fiican noogu dhammaaday. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Maxamed Daahir Afrax ayaa ugu baaqay xubnaha ka jooga shirka maamul goboleedyada Soomaaliyeed inay ka gaarsiiyaan fariinta shirka ka soo baxday iyo in ay ka qayb qaataan hannaanka qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Walaalaha iyaga ku noqonaya dowlad goboleedyada hanaga gaarsiiyaan dowlad goboleedyadooda yacni maxaa haddii baarlamaan iyo laga bilaabo golayaasha matala ilaa dadka iyo shacabka iyo bulshada inay naga gaarsiiyaan laba arrimood oo kala ah salaam oo shirkani salaamayo iyo farshiinta ama risaaladda shirkan ka soo baxday inay gaarsiiyaan oo fahamsiiyaan risaaladdaas oo ah in aan loo kala harin hawshan qabyatirka dastuurka, in aan loo kala harin oo loo wada guntado oo maalgelin iyo maskaxgelinba loogu wada guntado oo dowlad goboleedyadu weliba ay labada qodob weliba mas-uuliyiintooda iyo xukuumadahoodu in ay maalgelinta muxuu ahaa
هوشن قد يسعد كدستورك يعني إني يعني محوها كليهين لسوي وحق هذا لسوي هجيو قدوميها برلمان كبنت لأن أحمد علي حاشية يا سيد وكلاش يجي إن لوب هاي هاي إن هشيس لججارو قطبك كنتني أفراد الدستور كدلك قطبك كنتني أفراد هيا وحب هاي هاي إن لجيشية قطب كامويا أنا وحق رولنا نوابة دلدرو حقوات طبعاً كعتبة كله يعني كل فريقين لبعض قدي أنت أنا كلنا أوجيسين يو لصعد ميانا أنا وحباً أو حولي إنه كارثين وأكرر عصرنا إن لجيشية وكل علينا قطب كونتني أفراد إن لجيشية جامعة سمح محمود ستار تي في جرو